بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورؤية صبح ملك استوى جوكتان داود يال كسور وادا برامج كام هان عصوب وادا هان وكلا دوغا براتين برتين برامج كاو وحان ديرادا كسار دونا استمر كانا نكوي دونا وركي وقودن بي دوني دا كوبادا عاكتا عالم كان يوحي لغي يري كل مدي حالي تولا جبكي سو غاري كوحدا كوبادا عاكتا ليفابول وعدارة دا ليونيل ميسي برشلونة وفاكتاي كل مدى ما انت العياريو hogamiyashii Arsenal ee hoganka laga wareego maanta hogankoodii doonaya dib inay u soo ciishtaan ma United oo ciyaari doonta isla markaana Real Madrid oo caawiyaduna balansan meelan salaamida dhamaan kulamada la ciyaaray kuwa la ciyaari doono iyo dul istaagi doona kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena ayaan ku soo qaadan doonaa kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena maxaa cusub aad nagu cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share garee saaxiibadina la wadaaga dhamaantiin ba like nagu dhiirigeliyaa aad ugu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube barnaamijku waxa responsor garee shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid kuwa lagu akhriska badan yahay fadlan ciyaar kasta oo dhamaatay kadib waxaad ka heli kareysaa iyaga oo qoraal ah kooxda.com wararkii ugu dambeeyay degdegay suuqa kaliibsigana waad ka heli kareysaa hamogaan smartphone-ada dukaanka lagu iibiyo ee Zag Phones magaalada Nairobi ee dalka Kenya iPhone-kaagii hore ee qadiimiga ee 11-kii 12-kii 13-kii waad geynaysaa qiime yar baad ku dareysaa iPhone 14 baa lagu soo siinayaa malaha waa dukaanka kaliya ee Soomaaliya ka soo heli kareysid la xiriir waad ka heli kareysaa aanu ku bilownay markaasi wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan si toos ah u aadi doonaa laakiin Niki Messi ahaa waa kacsan yahay isagu markaa waxaad arkaysaa xaalad uu wacdar inuu la soo muuqday taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa wada qiray ninkan isagu inuu xilareedkan ku jiro mid ka mid ah xilareedidiisii ugu fiicnaa sababtoo ah ninkan nadiyo kubadda cagta Barcelona markii uu isagu dhibaatooday waa ka tagay kooxdu hadda laakiin wuxuu marayaa waqtigiisii ugu wanaagsanaa horyaalka beeralayda dhib badan kama jiro laakiin wareerku wuxuu ka jiraa markii la isku beego koox weyn Champions League iyagu waxa waaye PSG galab galab bay ku tahay markaas ba adagu wareerkiisa markaas soo muuqanaya la kaada adagu waxa waaye wiligiis ba balaay uu iska ahaa world class ba lagu tilmaamaya goolkiisa xalayto isagu markaa ninkaas uu waliba assistiyada uu sameeyo kulan kasta waa haadir sida kalmadu macna u leedahay marka Messi nin haysta maciishooda ba hore loo yiri marka PSG inay ciishoonayso in kale Champions League ba noobalana laakiin hadda waqti qurux badan buu ku jiraa isaga iyo Neymar iyo waliba markaa Mbappe 3-4 gool bay markaasi ku lug leeyihiin lagama shakin karayo waxa uu isagu Lionel ka sameynayo garoonka Parc des Princes hadaba habeenkii xalay tole nadiyo kubadda cagta ee Liverpool waa la yaabay dabcan natiijooyinka xalay tole baan ka hadalna kuma noqon doono war ka waran qaabkii dramatic halka ahayd ee goolka looga dhaliyay waliba xitaa ma rumaysan karaysid Virgil van Dijk iyo waliba Nicky Gomez aha laba galab galab ah laba ka xun Liverpool baryahanba maya arag baa leeyi goorma u dambeysay intii yaru baryahan ku dhumanayay Mr. van Dijk oo dheere ninkii dheeraa baryahan wuxuu ku dhuman jiray aniga 70 markaa kulan Anfield ba markaa Anfield ku ahay gurigeyga laguma taabto oo markaa aniga cidnay ma soo dhawaan karto waxaa soo dhanba jeebka baa la gashtay isla markaana dhagaha laga garaacay xalay tole tii ka dhacday xalay la iskuma salaamin sida kalmadu macna u leedahay xalay wixii ka dhacay garoonka Anfield waxay ahaayeen kuwa aan sahlanayn isla markaana waa la soo afmeeray 29 kulan horti iyagu iska ambiitin iska in garoonka waliba laba guul darro xiriir baa ku dhacaysa sidii markaa Mars 2020 isla markaana garoonka Fulham baa ku dambeysay hadoo ka Leeds baa inta tagtay oo ku soo farayaysatay sida kelmaddu macna u leedahay dhagahana laga soo garaacay waliba Grimson wuxuu leeyahay Liverpool waa tabar beeshay tii hore ee xoogganayd maaha taageerada Liverpoolna waxay leeyihiin maya maya meeshan waxba kama soo socdo jamaahiirta reer Liverpool eeda waxay dusha u saarayaan kuwa milkiilayaasha war maalgashada kooxda bay yiraahdeen war kuwa aad arkaysa maxaad u maalgashawaysan bay leeyihiin adiga markaasi City Fury say markaasi uu adkaanaysa bay leeyihiin laakiin Liverpool way iska galab galab markaasi Arthur Melo xitaa waxa la arkay ninka isagu dhaawaciisii sidii la filay uusan ahayn xaalkiisu markaa u qurux badnayn waliba xitaa ninkan xaalkiisu ma sahlana nadii kubadda cagta Leeds ay ku guuleystay in Van Dijk tan iyo intii uu yimid kooxda Liverpool Anfield laguma garaacin waa markii ugu horeysay xalay tole kadib 70 kulan oo unbeaten isagu ahaa waa lagu kala baxay dhagahana laga garaacay markaasi kulub ayaa isagu sheegay ciyaaraha inaysan xukumi karin wiilashiisa mushkiladna ay tahay markaasi wuxuu yiri goolka nala ka dhaliyay waa dharbaaxa waliba goolkaasi nala ku bilaabay ma dhihi karo wiil waxay ahayd kubad
مركز آنو فيريني قيب ترنو عما واد دادان لبوري فرصادة بان لهين لكن نتيجة دو غولي غول بيهايد بوري سوون اكسا مان لو دفاع دي لكن مركز راكتيد مركز تو بوكس كالتاقو هل يهال اي نغطو مشكلة دو نوع ما محاملي كرنبو لي مركز اوكا هل اي مواقف تسيدا سيا وحو سي ادك اواريا دفاعية حولي اللبادة واد دفاعية قلب قلبة واركو وعادي هاي وار اسكو مدر سانا سيدا كلمات دو معنى ولا هاي واركو dad fara badan kuma jiro buuqna lama gelin karayo wuxuu leeyahay marka raga aad bay u liitaan isla markaana xaal kuma qurux badna hadaba nadii kubada cagta markaasi iyadu liverpool ayaa iyadu guldaradaasi soo gaartay isla markaana xaal kuma qurux badna liverpool ayaa hadda booskeedii iyadu rajeeb qabtay jelsin ay ku soo dhawaato jelsin lafsadu sala inta la qabsaday graham booter aad waxaan arkay durba iyadoo markaasi jelsi waxay ceyrinaysaa gargaraha booter la leeyahay taageerasha jelsi waxay ku maadeysanayaan ninkii todbole ah waxa leeyahay kan mid meel tagayba ma ahine markii hore wuxuu iska ahaa mid markaas sidaas oo buuq faro badan oo xamaasada markay imeykay kacdaba la kacay hada waxa leeyahay odaga ta iyaga ku maadeysanaya reer jelsi waxa leeyahay maadaama safe labood uu yahay maanta waxa laga yaabaa Graham Potter bixilka uu ka qaado waxa yaray dhagaha laga garaa 4 goolba dhulka lagu jiiday ninkii Graham Potter ama kasbuu isagu tagay waxa waxa la yiri markaan kugu xidhiramay inta joogi jirtay wala hadda adiga mid gariib oo banaanka ka yimid baa tahay dhagaha laga garaacay 4 goolba qalka laga geliyay maanta hadaa aragtaa oo waa la VGA yaa la yaabin baa leeyahay nadii kubada cagta Barcelona ayaa gool soo dahay ka caawisay markaas iyagu hoggaankooda inay si adkaysay markaan iyaga iyo Real Madrid oo isku dhibco walaa xalay oo kale hadii xalay lagu filahaa caawin Madrid oo Octobriyan waaba iska kacsan tahay awal kulamada yar yar ka bay ku fijireen hadda kuwii yar yaraaba waaba markaa iska badinayaan kuwii waaweynaan ay walba tabar loheen marka hadda Barcelona waxay ku nasiib badan tahay xalay tolo waa adkaadeen wadada guulaha bay ku soo noqonayaan wax kasto ku dhacayna taaba lagu hilmaamaya hadaba saddexdaas dhibciyagu waa helayaan waxay ka caawisay marka jadwalka ugu sareeyay iyo hoggaankuba markaas iyagu inay ku fariistaan sababtoo ah iyaga hoggaaminaya maxay hoggaamin waayeen sababtoo ayagu gool ahaan bay sarreeyaan oo ay ka sarreeyaan marka Barcelona xalay tole Rafinha waxa la yiri inuu ka waran gool baad caawisay war waa muhiim buu yiri ilaa iyo Elbrixi ugu dambeeyay inaad u dagaalantay hadii aad la liiga doonays la liiga rabaa waa iska saxnay samayay buu yiri xasmi jiraan buu yiri Valencia buu amaanay wuxuu yiri marka wixii ka dhashay koobka UEFA Champions League bixitaankiisii iyo waxyaabo badan buu ka hadlay hitta marka leego nadiyo kubada cagta ee Barcelona kondigeedu waxa la yiraahdaa dhaawacmay oo Garcia waa dhaawacmay Xavi wuxuu isagu sheegay labaduba jood weyn ay bixiyeen isla markaana dhaawac uu soo gaaray dabcan wuxuu yiri Erik Nouma waa xogaa ka run yaa buu yiri kan kale laakiin waan arki doonaa buu yiri mundiyaalka baa ay rajaynayaan inay ciyaaraan buu yiri laakiin waan arki doonaa Gattuso wuxuu isagu sheegay ciyaar wanaagsan inuu san ciyaarin Xavi Hernandez Xavi ayaa isagu horto ciyaarta ka hadlay moqti wuxuu yiri anagu hoggaamiyaal baan bixinay oo ku diganaya Real Madrid Xavi waa ku diganaya wuxuu leeyahay anaga oo hurdeyna caawa hurdi kareena anaga hoggaamiyaal baa hurdeyna buur guriga maadina saameyn baan ku inagu yeelatay buur ka bixitaan koobka UEFA Champions League laakiin muhiim baa inuu ahay buur inaan guuleysano isla markaana waan dagaalamayna buur yiri si wanaagsan baan u ciyaarnay isla markaana muhiimadu waxay tahay inaan deganaano oo aanu si dhalno goolka marka joodada uu lahaa iyo waliba sidoo marka cajiibka u dhaliyay Lewandowski ayuu isagu sheegay unbelievable isaguna yahay aad buuna u aamanaya laakiin Gattuso qaab wanaagsan ay u ciyaareen kooxda kubada cagta ee Barcelona waa diiday markaas Xavi Hernandez wuxuu yiri Gattuso hadaan Xavi hadaan war ku sheego ciyaar kale inaad daawatay waan u maleynayaa buu yiri maana ciyaarta maadan daawan adigu ciyaarta hadaa daawan lahayd wax kale maadan dhilayn buu yiri marka Barcelona anagu waxa waye waa naga saramariyay waa naga saramartay waxa soo kuma doodayna buu leeyahay hadaba nadii kubada cagta ee Barcelona wiilka ka tirsan Franca Cassia ayaa dalbaday bisha January in la fasaxo isla markaana uu ka tago kooxda kubada cagta Barcelona sidaas waxa ku warantay wargeyska Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga laga leeyahay wuxuu leeyahay Franca Cassia nadii kubada cagta Barcelona bilaaj inuu kaga tagay uu doonayaa isla markaana nadii kubada cagta ee Milan ayuu ku noqon karaa wadahadalba marka lagu leeyahay waxa kamida nadiida doonaya nadii kubada cagta ee markaasi Milanello oo rabta wiilka inay qaato maxay Barcelona Pedri Busquets waxa laga dhameeyay ayada adiga ninkii Xavi Hernandez nin marka gaari lagu wado oo sub markaasi wuxuu ku soo dhaacmay leedahay dagaalkii oo uu la galay Catalonia goonogoosadka lagu xireenay General Franco 2020 hadii Xavi madaxweyne u yahayna waxaad arkaysaa isagoo oo soo gaari ku wado oo keenaya inuu ciyaar siiyo rabo marka ninka ku soo dhaawacmay General Franco waagii gumeysigii 66 iyo 90 meeyadii iyo 1900 bartii
waayarsiinay buu kulay marka adigu waa way jaabi marka uu leey frankasi ma joog kara laanka dib ma soo kariyo nagu kala wada nadii kubada cagta ee city dharbaaxa kale ba ku dhacaysay waxa leeyahay kulanka soo aadan ee zavia maciyaari doono wiilki ahaa helan xogii ugu dambeeyay waxa sheegay halan la heli doonin kulanka soo aadan dharbaaxa bayna ku noqonaysa mana qorux badna ninka ku waxa la filayay inuu isagu ciyaari doono kulamada laakiin shalay tolo ma ciyaarin city iyagu hoggaanka way la wareegeen laakiin adiga kubada cagta ay arsenal ba maanta haysata oo suurtagal iyagu inay soo ciishtaan marka hoggaankoodu laakiin waa loo yaaba hadaba nadii kubada cagta real madrid ayaa si weyn ugu faraxday baa la yiri in saddex xidigo kamid safkooda baasaboorada yurub iyagu ay haystaan ama baasaboor spanish ah sidaas daraaddeed jude bellingham dhib kuma qabi doono iman doona haad waxa la yiri doontaa jude bellingham yurub ma ahino waa yurub goor muu ka baxay jude bellingham ingiriisku yurub kama aha ingiriiska ajnabi uu ka yahay adiga oo afrika ka tagtay iyo adiga oo ninka kale ingiriis iyo jude bellingham aad isaga tagtaan santiago bernabeu isku mid baa la tacaamulaya maxay yaryaga ingiriis iyo ka baxay yurub yurub kuma jiro markaasi bellingham waa waxa keenay markaasi jude bellingham in marka la yiraahdo jude waxa uu baahnaan doonaa marka baasaboor maadaama uu yahay visa buu baahnaan sidaas baa la tilmaamay marka jude baasaboor yurub maadaama uu sanaysano baasaboor ingiriis uu haysto saddexda xidig baa baasaboor yurub haysta marka madrid saddex xidig oo aan yurub ahayn baa loo ogol yahay saddex xidig oo ajnabi ah unbaa loo ogolyahay marka saas daraaddeed waxaa leeyahay madrid way qaadan kartaa jude bellingham sida xoogii ugu dambeeya tilmaamayaan nadii kubadda cagta barcelona waxay doonaysaa inay qaadato wiilkii ahaa bruno gimrich waxaa leeyahay nadii kubadda cagta marka barcelona waxay aragtay wiilka qadka dhexe sida u maamulayo iyo weliba sida cajiib uu yahay marka barcelona stylekeedu waa barcelona waana wareeraysay barcelona ksa baa loo geeyay waxaa leeyahay stylekeeda kooxda kuma ciyaari karayo idinka waxa waaye made in la messi keligeed lama rabtin haye 11 xidigoo la messi kasoo baxsada marka barcelona dadka wareerin mida qaadanaysin biri haddana waxaa leedahay maya maya anaga kan stylekii barcelona ma ku ciyaaray war style malaga gaaray hadda waxaa la dhahay bismar leh hadii ay kooxda saca waa ruqay hadii mar la istaajin karo sacadii marka la istaajinayo madaxa laga qabto ma leed dabada laga qabana xataa waljiida mar leh la istaajiya leh soma barcelona istay inta koob ka qaadaysan iska suga hadii kale waxaad nagu wareerinna marka xidiga qaadataan maya may kan stylekii ma aha kulaa stylekii oo madin la meesiya marka 11 xidig dahab inta idiin soo saari jirto waan ognahay inta dahabkiin idiin ka soo saariso iska suga baa leeyahay inkastoo markaasi se sahlanayn nadii kubadda cagta ee barcelona inay doonan doonto wiilkii bernardo silva marka bruno gimrich baa laga yaabaa iyaguna safkooda inay geeyaan sida xoogii ugu dambeeyay tilmaamayso haddaba ka waran waxaa jiray ciyaar la filayay in la qabto isla markaana wembley ka dhacdo ciyaartaas waxa ciyaari lahaa nadiga kubadda cagta ee bes iyo psg wiilkeeda messi iyo weliba ninka kale ee man united u ciyaara ee cristiano ronaldo messi iyo ronaldo isbalansaday kulanka messi iyo ronaldo ayaa isbalansaday isla markaana waxaa dhici kar leed ama marka laysu balamiyey kulanka 90 milyan oo giniga sterlinka baa markaa laga qaban lahaa ka waran labada xidig baa kooxo soo kala cunan lahaa qaybta iyo qaybta dhawaan bay ahayd toodbooli markii isagu yiri haloo kala ciyaaro koonfur iyo waqooyi ingiriiska dhigaha la iska garaaco haddaba messi ayaa la tilmaamayay markaasi isagu in uu markaa soo qaadan la xidigo dhowr isagoo barcelonesa ninkan isagoo madridista saas baa loo qorsheeyey weliba kitaab dhawaan ama buug dhawaan lasoo saaray ayaa soo dusiyey lacago waali ah nadiga kubadda cagta markaasi madrid inay ka dalbatay marka leego laacibka inuu ciyaaro marka dhowr 20 milyan baa la tilmaamayay haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda hadda jooga laakiin Barca uu markaas ka tirsanaa kulanka hadii la qaban lahaa ka warran 90 milyan baa la tilmaamay in laga qaban lahaa lacag culus oo waali ah de Ronaldo iyo Messi labaduba ma saalno waa laba xidigo cajiiba weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa Ronaldo kusoo noqoshadiisa kooxda kubadda cagta Manchester United inay ahayd masiibo ayaa la qiyaasay weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa dhawaan baa markii la soo dusiyey buu ka hadlayaa oo weliba xitaa tilmaamayaa Carrington xarunta tobarka inay aad u liidatay isla markaana mashquulihii duugo ay noqdeen wax badan oo kooxda markaasi in la hormariyay ahaydna aan la hormarin nadii kubadda cagta Arsenal ayaa maanta ciyaari doonta hadafkeedu wuxuu yahay sidii hoggaankii u soo ceshan lahaayeen hogaamiyaasha alqaada hogaamiyaashu waxay doonayaan maanta inay soo ceshtaan Premier League sawaay City baa kala wareegtay hadii maanta ay gufto ama Arsenal oo dhig la siinay aad aragtid ilmahaaga timaha u xirxiro Arsenal dambe ayaa laga maqlin ilma Arsenal ilmaha yarka waa ka adag yihiin badan baryaanaha waxaa suuragal markaas Jenko iyo waliba rag kale in marka maanta Janis la siiyo isla markaana inkastoo boqolkiiba boqol Jenko labsadiisu san ahayn
alnini si la mid ah smith rowe si la mid ah hadaba maanta ay ciyaari doonaan kulan ciise badan baan arki doonaa arsenal ayaa 8 kulan oo xiriir ah guuleysan kareysa hadii ay maanta guuleysto aa koox ka imaaneysa horyaalka labaad ee championshipka intii u dhaxaysay 2017-18 bay sidaa sameeyeen wax guul darra ma soo gaari markaasi 34 kulan iyo la tilmaamay kooxaha iyagu soo baxay inay ka guuleysteen tan iyo markaasi 2017 Newcastle heerka markaa ka timid ba dhagaha ka garaacday wali waxa maanta waxa suuragal ah in adigu kubada cagta Arsenal ay guuleysto Man United hadana ku xigi doonto oo ciyaari doonta isla markaana Man United waxa leeyahay chance bay u haystaan iyaguna hal kulan baa la garaacay 14 koodi kulan ay ugu dambeeyeen nabar barro iyo waliba markaa sideed kalena waa guuleysteen waxa kamid ah 10 kamid ah 13 kulan iyagu horyaalka ciyaareen sanadka 2020-ka macnaha kii hore ka marka la isku daro sanadka waxa leeyahay tiradii ugu badnayd bay markaa guul dareysanayaan tan iyo 12 guul dareentay qaateen 1990-kii marka waxa waa kuwan jugba lagu hay Cristiano Ronaldo ayaa la tilmaamaya isagu gool kale inuu dhaliyo waliba 9 kulan uu ka hortagay 6 gool buu ka dhaliyay markaasi waa laga yaabaa gool kale inuu ka dhaliyay markaa hadaba waxa leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal 5 kulan uu ciyaari doontaa 7 qadar 15 daqiiqana waxa ciyaari doonta Manchester United 8 markaas caawa 6 magribnimo ama 6 iyo rubuc oo kale nadiga kubadda cagta Madrid baa ciyaari doonta marka saas baa leeyahay nadiga AC Milan oo kale 10 kulan qadar 4 ciyaar way isbedelayaan 4 baa markaa la galaya AC Milan 10 qadar 14 daqiiqo ma dhaw ciyaarahooda markaa koobadan laga sii xad doono ba jiri doona markaa hada kadib adoon sidii si sheer galay saaxiibada la wadaaga salaam.